cudurkan aynu maanta ka hadlaynaa ee adduunyadii oo dhan aynu ognahay inuu meel walba galay, magaalo walba galay, laga cabanayo, laga baqayo dadkii gumaadaya. Waa cudur waxa keliya ee lagu difaaca uu yahay ka hortag lagu difaaco. Wax kaloo lagu difaaca ma jiro, waa in laga hortagaa weeye. Si wal oo cudurkaa looga hortagayaba waa in looga hortagaa weeye. Waxaynu ognahay maanta in dalalkii waaweynaa ee adduunka kaba soo qaad Maraykano in ay ka baqayaan in 3 bilood ee soo socda in uu 2,200,000 oo qof ka dilo. Markay ugu yaryihiin waxay leeyihiin 240,000 oo qof ayuu Maraykanka dilayaa ay leeyihiin. Sida keliya ee ay iyaguna iska difaacayaan, inaguna bini aadmeyna iska difaacaynaana waa la garanayaa, waa macayn, waa la ogyahay. Inkastoo viruskan maanta cudurkan keenta ay cusub tahay, haddana se u dhaqmaysaa waxay u eg tahay si faraysi hore u naqaanay oo inagu dhacay oo bini aadmeyna ku dhacay u dhaqmi jireen bay u dhaqmaysaa. Marka khibradaynu haysanaa waxa weeyaan wixii faraysaha hore ay samaysanay tana samaynaysa. Fayrastii tan la midka ahayd ee ugu dhoweyd ee sidan oo kale adduunka u dhacday 100 sannadood horteed bay dhacday, exactly 100 sannadood ka hor bay dhacday 1918-kii dagaalkii adduunku markuu dhammaaday ee dhacday 2 sannadood bay socotay. 50 milyan ilaa 100 milyan bay adduunka ka dishay. Halkeedan aynu joogno Soomaaliland, inkastoo aynu reer guur ahayn, inkastoo aynaan magaalada waaweyn lahayn, haddana waxa lagu qiyaasaa inay dishay 7% ilaa 25%. Waabaynu iska yareen, dad yar baynu ahayn, haddana dad badan bay naga dishay. Siday noo soo gashayna waxay ahayd askartii uu Ingiriisku ka haystay ee la dagaalkii la gashay markay soo noqdeen ay berbere ka soo degeen, ay berbere ka soo bilaabantay. Askartii kale uu isagu ka haystay uu Mombasa ka soo dejiyay, Mombasa ay ka soo bilaabay, Mombasa ay soo maray, Nairobi ay soo maray, Addis Ababa ay soo maray, inagana xaggeeda berber uu ka soo bilaabay iyo Jibuuti ayuu ka soo bilaabay. Labadaba dad badan buu inaga laayay. Maanta cudurku wuu ina soo galay, waa dhab, waynu arkaynaa. Mar hadduu ku soo galana, mar haddaad aragto caradiisi yar, haddaad aragto inta u hooseysa qarsoon ayaa badan, qaraxii buu ku dhow yahay. Inuu inagu qarxo ayuu ku dhow yahay. Hadduu inagu qarxana ma qarax, waxaan u jeedaa haddii mar keliya ay dad badani lasoo dhacaan cudurkii, dad badan cudurkii lasoo dhacaan, innaga dhibaato gaar uu nooleeyay. Waayo waxaynu iskaga difaacna ma lihin, waxaynu iskaga daweyna ma lihin. Mar hadduu soo galay, qof waliba wuxuu qaadsiin karaa maalintii 2 qof iyo badh, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, kaasina 2 qof iyo badh buu sii qaadsiin karaa, adigoo iska joogoon islahayn bahalka kuma jiro. Bimaad mar kaliya arkaysaa isagoo xadkiiba ka baxay. Marka waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye wixii nala gudboonaa, khaasatan waynu ka hadalnay mujtamaca, waynu ka hadalnay, waynu ka hadli karaynaa. Sida lagu joojiyo keliya waa silsiladaasoo la joojiyo. Waa anigu haddii aan qabo, aanan Sheekh Khaliil gaarsiin, Sheekh Khaliil aanu wasiirka Cumar gaarsiin, Cumarna aanu Maxamed Kaahil gaarsiin. Sida keliya layskaga difaacayaa waa silsiladaasoo la jabino weeye. Silsilada uu haysto xariga ay xarigna bilaaadmi yahay, xarigna bilaaadmi yahay inaynu joojino weeye. Taasuu baan iska difaaci karaa, silsiladaasoo la joojino. Marka culimaadiinka maanta aynu u yeedhay aynu hor fadhiya masalooyinka cudurkan uu leeyahay ina haysta ay jawaabtoodii iyaga looga fadhiyo ayaan doonayaa inaanu ka hadalno. Dad muslimiin nahay, waxaanu nahay ummadihii dadyowii ummadda islaamka, ummatul islaam ku biiray kuwii ugu horreeyay baynu nahay. Taariikhdii islaamka ee lahayd daacuun, ee lahayd dagaal, ee lahayd gaajo, islaamku wuxuu ka yeelay culimmadii garanaysay baa tihiin. Anaga dhakhtarnimadiina weydiiya, laakiinse culimmadii garanaysay taariikhda dhere ee islaamku u lahaa ee soo jireenka ahaa
ee 1500 sanadood ay ku dhaqmeynay culimadii baa tihiin cid inaga diinta islaamka inooga aqoon badan taariikhdeeda siiradeeda inaga haysa oo inaga xariifsan adduunka joogtaa ma jirto marka masalooyinka cudurkan uu leeyahay masalooyinkan cudurkan uu leeyahay ee diinta la xidhiidha inuu doonaynaa inaad ka keentaan iyagu idinku inaad ka keentaan tafsiirta ka keentaan kow dhinac wanaag baa jira waa salaadii waxaanu cudurkan waxa lagu joojinayaa nadaafadda weysadii waa ka kow taasi waa xaggii dhinaca wanaaga arrinta labaadeetiba waxa weeye jamaci jamacii aynu wada tukanaynay ayaa timid waa dhinacii kale jamci wuxuu leeyahay dawaanaanu jarc haddii uu jarci noo baxayo dawaanaanu isu dhawaadhaa inaynu meel wada joogno masaajidkii isu wada dhimaadno inuu jamcina farayaa dhinacii kale maxaa jira markaa waxaynu ognahay meel wal oo laysugu yimaadaba hadduu qof keliya qabo hadduu qof keliya qabo in intaa 20 birre ee lagu jiro jamaca ay wada joogaan in ay iyaguna isqaadsiin karaan qof walibana uu qofkii kale uu tago gurigii markuu hoyo uu isaguna cudurkii qaadsiin karo marka waxaanu annagu idin ka doonaynaa inaad noo fasirtaan oo noo sheegtaan maxaynu ka yeelaynaa salaadii jamaca aynu ka yeelaynaa masaajidadii dadku isugu imanayeen iyadaan warwareegin moogta waa sida ay xaalku maanta yahay wax laga baqa maaha wax laga baqa maaha maxaynu ka yeelaynaa